حفلة قلن شبينتا او لو قبتي لحيا افرتان اردي او دميستي حرفادو كمبيوتركا ايا وحا لغو قبتي حارونتا براشادا حرفادها دلن يرادة دقمدة سلاح لي اي سيدو وحا نحفلة داسي سو اغا سيمي ارر كهرمارينتا دلن يرادة دقمدة سلاح لي اي سيدو كاسي او كاشان اي دولد هوسي اي دقمدة سلاح لي يدو اي كسو قيب قلن حبنا كمي دا قلها ديگان كدقمدة سلاح لي هقانكا ارر كدلن يرادة دقمدة سلاح لي اي سيدو اغار كمي دا ارادة هرمارينتا اي ديگانكا maamulka degmada salaxley macallimiin waalidiin iyo ardaydii dhameysatay xirfadaasi kombiyuutarka ugu horeyna waxa halkaasii ka hadlay isla markaana warbixin ka siiyay maamulka degmada salaxley iyo bulshadii kala duwaneed ee xafladaasi ka soo qayb gashay maxamed sheekh cali choofle oo ahaa barahi ama macallinkii ardaydaasi muddada uu soo dhigayay xirfada kombiyuutarka waxana uu yiri faa'iido maanta qalin jabinaysa waa qaybta kombiyuutarka ay ka qalin jabinayaan ee waxaanu ku bilownay markii ugu horeysay ee imid سكشن كمبيوتر كشريسيم. مركي دم بي أيان وحال الغدر اللي لبس سكشن تيفيد. غير تيفيد كأو كقول الله بقي وضو إن كرنتا إيو يدوارك. إن تفادى هوريك بعد واحد. أفرت هرضي. وستوك ترى صدى حق قي وضو الشيء. وشان لا تون هاي إن كمبيوتر كشريسيم. طول نوع هاي إن إن كرنتا شان نوع هاي دوارك. runti maanta dufadii ugu ballaarnayd oo 64 arday oo kombiyuutar kaliya qalin jabinaysa ay qabaysa sidoo kale waxa xafladaasi ka hadlay xubno kamida ururada horumarinta ee deegaanka hoggaanka ururka dhalinyarada degmada salaxle ee saydo xubno kamida gaarowdi waalidiin iyo marti sharaf kale iyagoo bogaadiyay ardayda dhameysatay xirfada kombiyuutarka ee reer salaxle iyagoo kula dardaarmay in ay barashada xirfadaha ay aqoonta halkaas ka sii wadaan marka anagu waa leen sharaf xilli kasta oo joogna marka dhalinyaradu la taayay marka la tago si wanaagsan waxa soo baraya amba waxa tabaya qolay ciibtii madaxda oo ku faalnaade salaaxay la qaatay ballaarato haday mashaariic ciibadeed wax u yimaadaan faak ha lagu maaskare way warki sidi laakiin yare wax kasta oo la sameeyay isla ku faalaya dib u jii wax kasta oo la qabtay baayirka iyo madaxda joogta ayuu baale walaa uu saabtay magaalada waa lagu wariyay sadaran marka wax kasta oo salaaxay laga qabto faakiir aanaga ay jiraa horta nimankiina in wax la baray iyo hablihiina wax la baray waxaan doonayaa in si yaraysanin oo soo mala meel Soomaaliland ka qariyaaba wax ku barateene waxba lama joogto inay soo dhan laakiin waa la tartami kartaan ka Hargeysa wax ku bartay ka Burco wax ku bartay ka Boorama wax ku bartay ka Berbera wax ku bartay taa aamina sida qoladii iga horeysay sheegtayna imika albaabkan baa la idin furay run ahaantii ka urur ahaan waxaanu imika xoogga saarnay inaanu joogteyno barashada xirfadda kombiyuutarka basic-ga laakiin insha allah waxaan doonaynaa inaan ku darno noo qorsheysan iyadoo advanced ah haddii noqoto programming-ki haddii imika technology-da loo guuray artificial intelligence waxa la hadlaa aad loo isticmaalaa ka urur ahaan waxaan noo qorsheysan inaan horumarino barashadeena technology-da waayo adduunku wuxuu ku shaqeynayaa tiknoolajiyada imika annaguna urur ahaan waxaanu ku dareynaa kombiyuutarada la ballan qaaday 7 kombiyuutaro kale dad badan buu soo saaray oo runtii maanta qaarkood ay shirkadaha degmada iyo xafiisada ka shaqeeyaan in tacabid uu degmada geliyay ilaahay subxaana wa tacaala waxa la ka baal mariyo jasaaka allah khayr xisaaban leeyahay maxamed ee wuxuu mudan yahay ninkaasi runtii in degmadu runtii ay baalkiisa ay marun gudo ee waxa runtii halkan arayda ku dardaarmaya aqoonta kulima dhamaato in cilmiga la idin baray inaad sii wadaan ciidan soo mar dhameeyseen nimanka idin bilow tahay runtii tiknoolajiyaduna kale idin marba waxba kusoo kordha markaana halkaa wax sii wadaan waxbarashadu ma dhamaato waa sidii imikaa ilmo haddun baa bilowdeen weliba tiknoolajiyadan imikaa maxay tahay dunidu casriga waxa loo sii guurayaa habka maxay tahay tiknoolajiyada casriga baa loo sii guurayaa furihii u horeysay buu macallinku idin dhiibay marka idinka waxa la leeyahay horta halkaa ka sii wada hayaanka ha joojinina taas horta idinka leeyahay marka ka personal ahaan iyo urur ahaanba waxaan ballan qaadaynaa si baahidaasi iyadoo waaqaca jiray caqabada jiray ognahay waxaan ballan qaadaynaa inaanu shan kombiyuutar oo maxay tahay dhameystiran inaanu shan xarunta keenid doono soo wada horta waa wax ilaahay loogu mahadnaqo maanta 13 sano kadib in ay salaxley soo saartay arday bartay kombiyuutarka bartay waa wax ilaahay loogu mahad waa horumar aad u weyn oo runtii la gaaray waa wax aad iyo aad loogu farxo ka deeq ahaan anigu waxaan idin ballan qaadayaa
in shanta computer oo idoo gudoomiyaha igoo reeyay sheegay shan lamid ah in aan si shakhsi ah idin ku soo dhaafay waxaan oran karaa waxbarashadu mar walba waxa weeye ee waxa u baahan tahay in la sii kordhiyo haday tahay waxbarasho diiniya iyo cilmi waxa weeye aqoon kororsiya marka waxaan leeyahay marka koobaad waxaan mudan oo mahadle macalinka inta badan waxa weeye duruufaha kala duwan u soo sabray waxaan karaa waxbarashadu mar walba waxa weeye ee waxa u baahan tahay in la sii kordhiyo waxaan leeyahay mirta daaran baan oranayaa dhalinyarada waxaan leeyahay halka ka sii wada aqoontuna inta kuma dhamaato waxaan ku bogaadinayaa inaad halka ka sii wadaan arday maanta halkan fadhida waa arday aad iyo aad runtii u qurux badan oo u qiimo badan oo intaasoo imika aqoontii kombiyuutarka ka qalin jabisay oo waxilaahay loogu mahadnaqo ugu dambeyna meeyarka degmada salaxley maxamed cabdi haariye ayaa halkaasi shahaadooyin ku gudoonsiiyey 64 arday ee dhammaystay xirfadda kombiyuutarka intaasi kadib waxa uu halkaasi ardaydaasi uga jeediyey hadalo dardaaran ah runtii maanta ardaydan waxay ka qalin jabisay waxa weeyaan transitional skills and support program in computer software and hardware yaani labadii wax macnaheedu waxa weeyaan waxa barateen labadii dhinacba in computerka aad furfurtaan kadib ciladiisa hagaajisaan iyo inaad ku shaqayn kartaan ee kombiyuutarkana wax soo sameeyo qof adeeg kula mid ah maskaxdaada leh aqligaaga leh qabcahaaga leh shan furood leh halkaana ka sii wadan haddii ilaahay idhaahdo oo degmadeena noqoto degmo tijnoolojiyada ku suntan sidaa uu sheegay guddoomiye cabdicasiis guddoomiyaha dhalinyarta urur sayido inaad noqoto degmadeena degmo ku suntan maxay ahayd tijnoolojiyada bala ma noo taharta ya صح وي انا ان شاء الله تعالى ودي قلب تاغن هاي بلنقات كلون سميه غران ماي لكن ده كل مسؤوليه دو نسارنت هاي صبرت هسه وهمسنا صورتان ان شاء الله تعالى ساو دخصه بدن ايانو كين دونا